وزير كحجين كوزارة دمارية دا سومالي لان يوفتي هو قامين ايو ايا سو قاري مغارة اللاس عنود وعن هالكاسي كسور دوويي مامول كا قوبل كسور يكن ديك مدى اللاس عنود يقو نكور ميري قرون كديارة هاي مغارة اللاس عنود كستم كباري جا مغارة وحان هالكاسي كا عضي يسودوها وزارة دمارية دا سومالي لان ماير كا ديك مدى اللاس عنود يقدم يها قوبل كسور يقو نهالكاسي كسور دوويي وزير كحجين كا aad iyo aad iyo aad baan wasiir kugu soo dhawaynayaa gobolka aan isduwaha kaaga ahay kaaga wakiilka ahay waxaan hadal badan iminka isuraysiga uu ino dambeynaya hadal badan gali maayo laakiin waxaan aad iyo aad halkan kaaga warbixin kaaga siinayaa garoonkan sidiisaba ilaa waqtigii aan halkan imi wax kale oo ka soo dega ma jira waxa ka soo dega qaad miirooya qaadka miirooga ahoo marba marxalad soo maray marbuul saddex diyaaradood iman jireen mar laba iman jiray iminka hal diyaarad baa timaada insha allahuna saaka waxaa farxad noo ah iyadoo aan weli iman inaad noo timaadeen wasaaradda maaliyadda ee somaliland iyo wafdi balaanool kaloo la socda aad baanu ugu faraxsanaa inaan masaati wasiir aad halka noogu timaado adiga iyo wafdigaaga waa kusoo dhaweynaynaa runtii garoonkani waa garoonka magaalada laascaanood lafdhabar buu u yahay deked kale ma jirto isagaa deked waa indhahaagaadna ku aragtaa sida uu eegya terminal ma jiro taawar ma jiro xafiisyo kale ma jiraan waxaa saaka halkan ugu soo booqday magaalada laascaanood hadda waxaan joognaa garoonkii diyaaradaha wafdi hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda cabdulqaadir sheekh maxamuud warsame iyo tiim ka tirsan wasaaradda maaliyadda taliyaha ciidanka ilaalinta cashuuraha kornel cismaan xaashi kolley wafdigu waxay u imaadeen u kuurgelidda xaaladda wasaaradda maaliyadda ay ku sugan tahay gobolka sool iyo wasiirku baryahan ba socdaal caadiga gobollada ku mariyey uu ku gurayay xaaladda irbootkan aynu hadda taagannahay magaalada laascaanood ee gobolka sool runtii maanta waxaan dhex taaganay airbootkii magaalada laascaanood sida ku muuqata lagaaga warbixiyey wuxuu ka mid yahay ilaha cashuuraha ee dakhliga dalka meelaha ugu muhiimsan runtii diyaarad ka soo kacda waddanka kenya animaka xidhiirka wanaagsan yeelanay ayaa timaada sidaa uu maayar ku sheegay oda dhacma si u sareeyaanba loo kala qaadaay kulliba garoonkan wuxuu baahan safety iyo in xaydaabka ugu muhiimsan si aan xoolahuna usoo gelin wax walbana uga badbaadaan programkeeda iyo hawsheennuna ay si fiican ugu socoto marka mudana kusoo dhow wasiir kolley baahiyihii iyo wixii isuduyaasha ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda somalilan ayaa halkaasi ka hadlay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa mahad iska leh marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxda gobolka iyo degmadaba sida sharafta leh milkaha leh noo soo dhoweysay aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa waxaanan leeyahay dee waa la idinku yaqaanay gobonimada aad baanan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxaanu u soconnaa aniga iyo waftigan hogaaminayaa inaanu dardar gelino dakhligii wasaaradda maaliyadda u qoondaysnaa inuu soo baxo sanadkan taasaanu soconnaa gobollada bariga oo dhanna waanu maraynaa saasidaanu gobolka sool ee degmada laascaanood u nimi waanu ku faraxsannahay inaanu la kulanno qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda maamulka u sarreeya gobolka maayarka degmada dhammaan runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhex taaganahay airbootkii laascaanood oo aan indhahayga ku arko waxaan la qabto insha allah anigoo ku noqon doono madaxdii wasaaradda inaanu arrimaha lanoo sheegay indhahayga aan ku arkay inu wax ka qaban doono gacm wada jir bay wax ku qabtaan waa xaqiiq meesha annagu dakhliga aanu ugu talagalnay inuu naga soo galo inaanu wax ku celinno horena waanu ballanqaadnay iminkana waan ku celinayaa dakhli baanu u baahannahay dakhligu meeshuu naga soo galana wixii naga soo gala inaan wax ku celinno oo wax loogu qabtaana way naga go'an tahay labadaa qol maamuluhu madaarka airbootka noo sheegay iyo waxalla wixii kasta aanu qaban karaynaba waanu qabanaynaa waanu qalabaynaynaa insha allah dhici maysa maamule mar dambe in lacag wasaaradda maaliyadda loo qabanayo mawlid cali star tv laascaanood